Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ambaasador Axmed Ciise Cabad, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo madaxda gobolka Minnesota. Mudane Ambaasador Axmed Ciise Cabad ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha laga soo gaaray arrimaha siyaasadda, ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ah. Kulankan oo iskaashadeen hay-adda gobolka Minnesota oo ah hay-ad ay kulansadeen ganacsatada gobolka Minnesota ayaa waxa ay wasiirka wax ka weydiiyeen xaaladda dalka, isagoo jawaab waafi ah ka siiyey dadkii goobta ku sugnaa. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa xusay doorka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya, kuna dardaarmay inay talo iyo toosin iyo tabaracaad ugu qayb qaataan kaalin mug iyo miisaanba leh. Esther Maxamed Nuur, JTV, magaalada Baydhabo.